waddanku dadka ra'yigiisa inuu cabiro danta guud iyo dhabarkana ilaaliyo. Intaas weeyaan kondisyoonada isku xidhan yahay. Dimuqraadiyaddu hadday keenayso jantaar rogan, yaa waa wax laga cawdibilisto, laga allabaryo wey. Qof weli uun ra'yigiisa lagu xidhay anagu ma hayno. Kow, qof la dilayna ma hayno. Laba, qof la xakumayna ma hayno. Haddii uunan isagu ku xadgudbin xorriyadda dadka kale, uuna ku xadgudbin qaanuunkii, malaha kolka dibadda loo baxo maxaa la helaa? Masruuf baa la helaa. Kolkaad halkaa tagto naftiiba la ii keeno, waa noolaan waayo, waa la idilay. Oo wuxuu dee ku helaya xoogaa yaroo masruufa iyo ma diideyno, ayaguna iska yimaadaan. Laakiin marmarsiiye ay halkan ka helayaan ma jirto. Dhowaan waxaa dalka ka erideen Mwani Dubey ama DP World, marka ayagana waxay leeyihiin maxkamad baan tagaynaa oo arintaasi noo ka warran. Dubai waxay ku jirtaa god golfiga dhexdiisa ay ku jirtaa, Jabuutina waxay ku jirtaa badda horteeda. Marka ayaguna waxay damceen in ay ilaaliyaan koogaas oo marse kale oo hore u marta oo halkaa timaada iyay uga baxayaan. Anaguna waxaan ugu yeedhanayba waxay ahayd in aan suuqa transhipmentga aan wada galno, iyaguna ay ka faa'iidaystaan, annagana ay noo faa'iideeyaan, iyaan sharikada ku sameyn. Sharikadii annaga ayaa leh waddankeennay ku taalla, annagaa leh yacnii majority shares, annagaa leh, iyaguna minority shares bay yeesheen. Haddaba dib aan u fadhiisanno oo aan dib u eegno. Dib u eegistii baan kari weynay inay aqbalaan. Si kastiba yeelna, dhexdhexaadin kasti doonanne, baska way lacagaysteen, waxay damceen inay nagu fardiyaan waxa ay doonayaan. Noqoni maysa adduunku sidaa maaha. Wixii dee dadweynahaygu aniga igu amriyey ama uu igu amriyey dastuurkaygu inaan xafido danaha qaranka, wixii aan saxeexay xeer baan ana ku duminayaa kolka. Sharikadii management contract-kii baan baabayna. In ay nala leeyihiin boorkan anagu ma diidin. Qaybtoodii 33-kii inay leeyihiin ma diidin. Mana diiday doonno, mana karayno, mana doonayno. Laakiin inaad de minority iyo majority la isku ogolaado. Marka mudane madaxweyne Jabuuti wuxuu haatan noqday goob xudun u ah caalamka, maadaama ay haatan ku yeelaan saldhigyo farabadan oo military. Marka mararka qaarna dad badan waxay isweydiinayaan danaha wadamadani aad saldhigyada siiseen way isdiidan yihiin, sidee baad isugu keentaan? Intaynan halka noo iman, kolkay waddanka uga joogaan heshiis bay yihiin wadanadooda, maaha xidhiidhyaa ka dhexeeya, ganacsi baa ka dhexay. Halkan kolka yimaadaan sidee isku diideen caqli maaha. Askar dee hoose oo isyaro jiirjiiraysa mooyaane wax kale oo yacnii la odhan karo waa heer dowladeed.